لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام dhibaatooyinka uu leeyahay marka qayb ka mida weeye sheekh su-aasha aan ka doortay su-aalihiiduna la soo weydiiyey waxa weeyaan waxaa la yidhi shaydaanku facebook ma samaysan karaa bismillah alxamdulilah su-aasha kooban haa uu samaysan karaa shaydaan magaca la yidhaahdo aadamana waa noqon karaa jinna waa noqon karaa ilaahay qur-aanka soo ma dhihin shayaatiina alinsi waaljinni yuxii bacduhum ilaa bacdin zukhruf alqowli guruura shayaadiinta insiga iyo shayaadiinta jinkuba facebook waa samaysan karaan waa kow mid labaad nabigeenna waxaa ka sugan sala allahu caleyh wasalam inuu yidhi aakhiru zamaanka waxaa idiin iman doona shayaadiin suura aadamaysu soo yeelay wuu istaagayaa wuu wacdinayaa dadka waxaydaan weligiin maqala la yaab lena waa idiin sheegayaa markaad soo baxdaan qofku wuxuu dhihi maanta waxaana wacdiyey nin wejigiisa ugu yaallo laakiin magaciisaanan garanayn wejigiisa iguma cusba ninkan waa arkay hore waan u arkay cid taqaanana ma leh facebooku yaa yaqaana dadka waxaan wada magacyada wata hadduu kun magac la soo baxo oo kun facebook samaysto maxaa diidaya wax diidaya ma jiro marka shaydaanku abwaabta baadiyeynta uu samaysan karaa wejiyo badanna waa ku iman karaa taa waxaan ugu faaidaysanayaa marka waxaan aan arka dhahaysaan ee wax la fidinayo ee wax walba dalaq iska dhahaysaan dee shaydaan ahaayaana waruma haysaan jin iyo jaan ahaayaana waruma haysaan jinkuna aadama intuu iska soo dhigo shaydaankuna waa iska soo dhigi karaa soo nabiga xilligiisiiba shaydaan oo iska soo dhigay nin miskiina oo bakhaarkii sadaqada guranaya waardeenaya buu hureerasoo ku qabtay ma saddex beeruu qabtay markii dambena ayad kursi waan ku bari uu yidhi sadaqaka wahuwa kaduubuna u dhigi jiray shaydaan buu ahaa dad buu iska soo dhigi ilaa intuu suud kuusoo xidha ama qamiis kuusoo xidhu koofeed kuusoo qaadan shaydaanka duurka jiray maaha kama ku daran shaydaan masaajid ka wacdeeya oo magaciisa la aqoonin wejigiisa laakiin kugu yaalla baaba aakhiru zamaanka ima daro billahi tawfiiq